iyadoo guud ahaanba gobolka Sanaag ay maanta si rasmi ah uga bilaabantay kaar qaadashada cod bixiyasha doorashooyinka Soomaaliland ee gobolka Sanaag ayaa komishanka doorashooyinka Soomaaliland waxay saaka kormeer ku soo gaalay bixiyeen goobaha ay ka socoto kaar qaadashada ee gudaha magaalada Ceyrgaabo iyagoo shaqaalihii goobahaasi ku sugnana ay warbixino kala duwan ka dhageysteen waxayna kormeerkoodaasi ka dib warbaahinta la hadlay iyo xubno kamid ah gudida komishanka doorashooyinka Soomaaliland iyo sidoo kale masuuliyiinta saddex حسب قران وقابلسان كوميشن كا دورشوين كا سومالي لان ما انتا او اي تهي لبية تمنكي بشد اوغوست سيدي قرشوه اها وحا انو بلا امي كار غايبين تي قبل كسناك وحا حول غالي ساكا او لفوري او كار غايبين تي لغا بلا امي بقول اي اللحظن قوبوت طبق اي بوت بانو قايبيني marka dadku waxaanu doonaynaa inay ogaadaan inay goobuhu meesha magacaagu yaalo ayan kala fogeyn haddii goobka weydootan kelinay ku xigto marka waa afar goobood oo caankaasi ayaa ka jira magaalada qaan waxaanu jecelahay oo aanu ku kalsoonahay in dadka reer Ceyrgaabo kuna goobaabineyna reer Sanaag inay qaataan kaadharka oo qof walba kaarkiisa soo doonto komishanku wuxuu ka shaqeynayaa inuu kaarkiisa helo cid kasto isdiiwaan gelisay oo si sax ah u diiwaan gelisay waxay yeelaysaa kaarkiisa qofna iyo kowal wadanka maanta qaata iyo mid qaadan doona kaar la waayaya ma jiro haddii ay dhacdo san sheegay meelaha qaar in qof ama laba hore loogu waayo cabasha laga qorayaa nidaam baa loo sameeyey qalabki waa yaalaa kaarki waa yaalaan wax dhibaatay ma jiraan waa loo soo daabacayaa waana la siinayaa xildhibaan inta aan hadhow waad caban doontaan dadkiina waxaad ku wacyigelisaan in ay qaataan kaarka waayo 22-ka maalmood ee aad leedihiin maalin lagu darimaayo baa dhammaan dadweynaha reer Sanaag waxaanu ku hambalyeynaynaa oo ku bogaadinaynaa kuna wargelinaynaa sida habsamida ah ay saaka uga bilaabmeen goobihii oo dhan kaar qaadashadii dadka reer Ceyrgaabo kulli waxaanu helaynaa dad inay meelaha qaarkood isku haystaan qof safagay iyo waxyaabo noocaas ah oo ay iska carqaladeynayaan goobaha qaarkood marka waxyaabahaasi muhiimaddu waxa weeye inaad kaarka qaadataan qofka meesha joogana waa reer Ceyrgaabo inanka ka shaqeynaya iyo inanta ka shaqeynaysaaba Cabdiraxmaan Axmed Ilsar Star TV magaalada Ceyrgaabo.